qaar ka mida waayeelkii waxgaradka gobolka sanaag ayaa baaq u diray xukuumadda Soomaaliland oo la sheegay inay guri ka saartay agoontii uu ka tegay Allah u naxariiste guddoomiyihii hore ee bangiga Soomaaliland Cabdiraxmaan Ducaale Dambir. Wariye Cabdiraxmaan Xidig, wariye ayaga magaalada Ceregaabo ee gobolka Sanaag, ayaa murtaas qaada dhigaya. Qaar ka mid ah waayeelkii waxgaradka gobolka Sanaag ayaa baaq u diray xukuumadda Soomaaliland oo la sheegay inay guriga ka saartay agoontii uu ka tegay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore banka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ducaale Daamir. Waxaana dhammaanba waxgaradka iyo guurtida halkaasi ka hadlay ay xukuumadda u soo jeediyeen inay faraha kala baxdo guriga agoonta uu ka tegay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta magaca iyo milgaha ku lahaa suuryaalka taariikhda Soomaaliland. Waxaana kulanka hadalladii laga soo jeediyey ka mid ahaa waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag xanuun badan oo ay dadku ka damqadeen baa soo kicisay. Waa xaaskii Cabdiraxmaan Ducaale iyo caruurtiisa lagaga oohiyey. Hal ayaa hadasho waxay tidhi laba waan u soo joogay laakiin mid uma soo joogin, inaan dubjiro oo waraab cuno waan u soo joogay, inaan durduriyo jabana waan u soo joogay, laakiin in lay rarto umaan soo joogin bay tidhi. Maanta Cabdiraxmaan caruurtiisa in dibadda loo saaro maanaan filaynin. Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo agoontiisa ay hargeysa ka weyso. Arrinta ummaddu way ka gadootay, annaguna waanu dejinay. Arrintaasi arrin laga dulqaadanayo maaha. Xukuumadda waxaan leenahay arrinta ciddii kastee faraha kula jirtee sida ugu wanaagsan ee badbaadada dalka iyo ummaddu ay ku jirto ha ka yeesho, agoomuhuna iyo guryuhuna keligood maaha. Waxaanu ka hadlayaa warkana soo gaaray xagga hargeysa nagaga yimi oo ku saabsan agoontii ilma Cabdiraxmaan iyo gurigii lagu ogaa ee madaxweynihii hore ugu horreeyey dalka labaad uu bixiyey Cabdiraxmaan oo nin qaran ahaa. Waxaanu leelahay guriga ka dulqaadan mayno, Soomaalilayna dhegaheedu madali kari maayaan. Waa gaaga saaray agoontii, wuxuu ninkii gabiyey dowladaha kale shaqada waysaga dambeeyaan kuwa ka saaraya waa madaxda dalka maanta. Miyaane ma iyagu mar xaruntooda iyo nabadgelyo u rabin iyo waxay dalka uga shaqeeyeen oo ay ku raaxaystaan? Arrinta aanu ka hadlayna waxa weeye Cabdiraxmaan gurigiisii Cabdiraxmaan Ducaale Daambir, gurigii uu kaga dhintay agoonta ee uu siiyey inay Ibraahim ciga dabadeedna uu dhistay. Waxaana soo gaaray agoontii waa lagu weeraray. Agoonta ha lagu weeraray, dhibaatada jirtaa waxay tahay oo aan laga dulqaadan karayni, bal iyaga ha lagu weeraray dhismihii Soomaaliland ee dowladdu lahayd. Xaggay jiraan? Meesha ay jiraan dowladdu ma ka warhaysa? Dadka hadda maanta haysta ma ka warhaysa? Isteeshankii burcaha ugu dambeeyey oo dagaal baa ka dhacay wiiggii dhoweyd. Haddii dhibaatadaasu ay jirto oo aan Soomaalilandba dhisme u noolay, wixii Maxamed Ibraahim Cigaal bixiyey oo ninkaa Soomaaliland qaranka Soomaaliland dhismaa u taagay siiyey dabadeedna uu dhistay isagu, waxa maanta loo dul taagan yahay wixii ka badnaana u maqan yihiin taa garan mayno. Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa arrin ku saabsan raggii hore ee yacni maaragtay ahaa qaranka mid ka mid ah, weli raggii yacni maaragtay in fadhiisiyey Soomaaliland dhaqaalaheeda oo muddadii uu hayay ee 20-ka sannadood ku dhadhoweyd fariisiyey oo aanay maalinna aanay yacni maaragtay ka dhaqdhaqaaqin ama aanay yacni maaragtay socon. Waxaanu la soo kiciyey inaanu dee dowladda ogeysiino oo u sheegno in wax jiraan oo hoosta marayaan, madaxweynuhu ogaado oo saxaafaddu ogaato oo shacabka reer Hargeysa ogaado oo reer Soomaaliland ogaadaan oo dadka reer Cargaabo ogaadaan ninkii madaxda ahaa qaran Cabdiraxmaan Ducaale xaaskiisii oo dibadda go'aan loo dhigayo. Taas waxaan leenahay ma qabato qaranka Soomaaliland ma qabato, dadka shacabiga reer Soomaaliland ma qabato, qabaailka ma qabato, sharafta Soomaaliland ma qabato. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalimihii u dambeeyey isu soo tarayay baaqyada loo soo jeedinayo xukuumadda ee ku wajahan guriga agoonta uu ka tegay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee banka Soomaaliland oo la sheegay inay xukuumaddu ka saartay Cabdiraxmaan Maxamed Xidig. Tiiga Caalamiga, Skalsan TV, Ceregaabo.